maantay waxaa fursad ii ahayd in aan kulanno shir dheer kadib saaxiibkay ambassador guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane Cali Saciid Fiqi oon xog waraysi iyo aragti isdhaafsi hawsha labada baarlamaan iyo hawsha labada dowlad goboleedba aan iska xog waraysano kadibna aan ku ballanno in aan wada shaqayn iyo iskaashi iyo kala faa'iidaysi aan yeelanno labada baarlamaan iyo labada dowlad goboleedba labada dowlad goboleed iyo labada baarlamaanba waxay haystaan fursad xilligii la dhisay labaduba cumrigooda oo isu dhowaay iyo labada baarlamaan oo hadda kalfadhigii koowaad ama ku jiro sanadkoodii koowaadba waxaa fursad u ah inaan kala faa'iidaysan karno, isweydaarsan karno xogta, khibradda iyo aqoonta waayo aragnimada sida labada gobol dhaqanka iyo hidaha hawsha baarlamaanka oo nagu cusub oo rabno iyadana inay u noqoto baarlamaanada kale ee dowlad goboleedyada baarlamaan ay ku daysadaan ama u noqdo road model. Waxaan sidoo kale iska wareysanay inaan ka qayb qaadano arrimaha federaalka ee hadda lagu dhawaaqay arrimaha doorashooyinka iyo isbeddelka soo socda dowladda federaalka xubnaha ay ka yihiin dowlad goboleedyadu sidii kaalin looga qaadan lahay. Ficlan waxaan isla bogaadinay baarlamaanka federaalka labadiisa aqal oo si xawliya uga shaqaynayo arrimaha federaalaynta iyo arrimaha doorashada, taasoo ah fursadii ugu weyneed ee uu helay baarlamaanka federaalka oo hore aan looga baran sanadka ugu dambeeyo inay shaqeeyaan oo ay shuruuc soo saaraan oo ay masiirka Soomaaliya iyo arrimaha doorashada ay go'aankeeda ay ka tashadaan. Sidoo kale waxaan iyadana isla soo qaadnay inay laga maarmaan tahay in labada baarlamaan loo sameeyo isdhexgal iyo iskaashi iyo kala faa'iidaysi. Waxaan isla soo qaadnay inay laga maarmaan tahay habkii hore ama dhaqankii hore ay ku shaqayn jireen baarlamaanada gobollada in wax laga bedelo oo loo bedelo baarlamaanku inuu noqdo mid wax soo saara oo ka qayb qaata dhismaha iyo horumarinta deegaanada iyo maamulka ay ka tirsan yihiin siday ku noqon lahaayeen inay iyadana laga maarmaan tahay. Waxaan sidoo kale isla soo qaadnay sidii aan isugu xiri lahayn ama aan uga geysan lahayn gacan baarlamaanada dowlad goboleedyada idil inay isku xirnaadaan kana faa'iidaystaan baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada adduunka habka ay u shaqeeyaan iyo qaabka ay u shaqeeyaan, iskaashigaasna inuu dan u yahay dhismaha cusub ee hadda la rabo in la hirgeliyo Soomaaliya, federaalaynta iyo baahinta maamulka iyo gaarsiinta deegaanada ay matalaan xildhibaanadu siday u gaari lahaayeen, sidaasoo kale si wada jira inaan uga codsanno baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda federaalkuba inay gacan ka geystaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tababarka iyo taakulaynta iyo tayeynta baarlamaanada gobollada, taasoo la'aanteed aysan suurtagal ahayn in lagu guuleysto federaalaynta iyo fidinta federaalka iyo baahinta maamulka gobollada dalka. Sidaas darteed
ayaan si wada jira uga codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay gacan naga siiso dhismaha baarlamaanada gobollada, gaar ahaan labadan baarlamaan oo urdan ah hadda oo u baahan daadihin iyo kobcin ka duwan baarlamaanada kale ee laga yaabo in horay ay u soo qaateen tababaro badan ama qaarkood waqtigoodiiba uu gabaabsi yahay. Sidaas darteed, sidoo kale waxaan ka codsanaynaa beesha caalamku inay gacan ugu siiyaan ayaguna dhismaha iyo tayeynta baarlamaanada gobollada guud ahaan, gaar ahaana labadan baarlamaan hadda ah urdanka hadda cusub. Aan rajaynayno insha allahu inay baarlamaanada soo socda u noqon doonaan ku dayasho kuwa hadda jirana ay ka faa'iidaysan doonaan khibradahoodii iyo waayo aragnimadoodii. Mar haddii laga soo bilaabo gobollada, la soo hagaajiyo maamulkooda si otomaatiga ama toosa ayuu u hagaagayaa maamulka federaalka ee laga yaabo muddo 20 sano in la dhaliilayo oo la leeyahay weli lama gaarsiin heerkii laga rabay ama meeshii laga rabay. Taasna sababteeda ugu weyn waxa weeyaan in gobolladii sidii dowladdii dhexe hore ay u duntay aan la gelin dadaalkii iyo aqoontii iyo kaadirkii ay u baahneed inaan u tegin. Markii uu nagu dhacday waxa la yiraahdo maskax guurka ama aqoonyahankii dalka loo soo diyaariyey ay dibadaha naga aadeen, intii soo laabatana ay u badnaayeen xasimadda iyo federaalka, ayaa waxaa noo bilowday in dib loogu laabto gobolladii oo waqti la geliyo. Waxaan rajaynaynaa insha allahu guusha ka imaanayso inay dhammaan Soomaaliya iyo gobolladeedaba iyo federaalkaba ay dan u tahay.